assalaamu calaykum waa mubaarig maxamuud saleeban iyo jannalkeenii tayadoon miidhiya waxaynu halkii ka sii ambaqaadi doonnaa taariikhdii taxana aynu ahayd ee dowladdii salaajiqada maantana waxaynu ka hadli doonnaa taariikhdii suldaan sanjaar binumelik shaah suldaan sanjaar binumelik shaah binu arab arsalan waa suldaankii lixaad ee dowladdii salaajiqada waana suldaankii ugu dambeeyey salaadintii saamaynta lahaa ee dowladdii salaajiqada haddaba waa kumasanjaar waa sii siidee shakhsiyaddiisa iyo xaaladdii dowladdiisa laajaqada intii uu xukunka hayey haddaba daawadayaal intaynaan muuqaalkiina gudagelin fadland haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabskraibe saar sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dembaanu soo gelin doonno annagana ay noogu noqoto dhiirigelin uoo dhwmuqaman suldaan sanjaar binumelig shaah wuxuu markiisii hore ahaan jiray guddoomiyaha gobolka khuraasaan laga bilaabo sannadkii kun sagaashan iyo toddoba ilaa kun boqol iyo siddeed iyo tobankii miilaadiga markaasoo uu noqday suldaanka guud ee boqortooyadii salaajaqada wuxuuna xukumayey ilaa uu ka dhintay sannadkii kun boqolkonton iyo toddobadii miilaadiga sanjaar wuxuu ku dhashay magaalo la odhan jiray sanjaar shan iyo labaatankii bishii rajab ee sannadkii afar er boqol toddobaatan iyo sagaalkii hijriga kuna beegan shantii bishii noofembar ee sannadkii kun siddeetan iyo lixdii miilaadiga sanjaarna waa magaalo ku taalla xadka udhaxaysa suuriya iyo gobolka aljazeira sidaas darteedna aabbihii suldaan maligshaa ayaa u bixiyey magaca sanjaar wuxuuna ugu magac daray magaalada magaceeda tanina waxay caadowahayd turkida oo waxay carruurtooda u bixin jireen magacyada meelaha ay ku dhashaan aynu u nimaadno suldaan sanjaar iyo walaalihiis axmed sanjaar waxay walaala ahaayeen saddex wiil waxayna isku bah ahaayeen maxamed tabaar hooyadoodna waxaa la odhan jiray marwotaajaddiin khaatuun alzafariya waxay kaloo walaal ahaayeen suldaan barki yaaruuq oo ay dhashay subayda khaatuun iyo sidoo kale maxamuud binumelik shaah oo ay dhashay turkumaan khaatuun sannadkii boqol sagaashan iyo lixaadii miilaadiga sanjaar waxaa loo magacaabay gobolka khuraasaan waxaana u magacaabay walaalkii suldaan barkiyaaruuq markii dambe ee maamulka loo kala qaybiyey suldaan barkiyaaruq iyo maxamed tabaarna sanjaar wuxuu hoos imanayay maamulka walaalkiis maxamed tabaar axmed sanjaar wuxuu xukumayay inta badan dhulka eeran iyadoo caasimaddiisoo ahayd magaalada nisaabuur axmed sanjaar wuxuu qayb ka ahaa dagaaladii ay ku loolomayeen xukunka walaalkii maxamed <muchamad> tabaar oo ay isku bah ahaayeen iyo walaalkii suldaan barkiyaaruuq loolankaas oo soconayay ilaa dhimashadii suldaan barkiyaaruuq ee sannadkii kun boqol iyo shantii miilaadiga wakhtigaasna sanjaar wuxuu taageeray walaalkii maxamed tabaar maadaama ay iskubah ahaayeen bal haddabaeenu isla eegno waxqabadkii suldaan sanjaar intii uu ahaa guddoomiyaha kuraasaan suldaan axmed sanjaar bilowgii xukunkiisa ee gobolka khuraasaan wuxuu kaalin firfircoon ka ciyaaray soo celinta kala dambaynta iyo midnimadii gobolka khuraasaan wuxuuna dagaallo dhowr ah ku qaaday barsaabuka falaagooday kuwaasoo nin weliba gobolkii uu wakiilka uga ahaa boqortooyadii salaashaqada ka dhistay maamul madax bannaan intii uu socday dagaaladii ay xukunka ku loolamayeen wiilashii suldaan maligshaah haddaba sannadkii kun boqol iyo labadii miilaadiga suldaan sanjaar wuxuu iska caabiyey duulaan kaga yimid dowladdii kashkaariyaa ama qarakhani oo ahayd turkidii xukumi jirtay bartamaha aasiya intii u dhexaysay sannadihii sagaal boqol sagaal iyo sagaashankii ilaa kun laba boqol iyo koob iyo tobankii miilaadiga ka dib dagaal ka dhacay meel u dhow magaalada tirmiis suldaan sanjaar wuxuu dilay ninkii la odhan jiray jibriil arsalaan khaan oo ahaa suldaankii xukumi jiray dowladdii karaakhani dhammaan dhulkii uu ka talinayay suldaankaas la dilayna wuxuu hoos yimiy maamulkii suldaan sanjaar haaba sanadq suldaan sanjaar wuxuu ku duulay dhulkii dowladdii goorriyiinta wakhtigaasna waxaa xukumi jiray nin la odhan jiray ciisadiin xuseen isla dagaalkaas ayuuna suldaan sanjaar ku qabtay ciisadiin xusein balse markii dambe sanjaar wuu sii daayey xuseen wuxuuna dib ugu celiyey maamulkiisii <Hai> aynu u nimaado dhinaca dagaalkii gasaaniyiinta sanadkii kun boqol iyo toddobiyo tobankii miilaadiga suldaan sanjaar oo ahaa guddoomiyihii gobolka khuraasaan gugaas wuxuu oui duulaan ku qaaday suldaankii dowladdii gasaaniyiinta ee la odhan jiray e arsalaanshaah oo ka talinayay dhulka gazaana oo afghaanistaan ka mid ah sababta so dhalisay dagaalkanna waxay ahayd kadib dhimashadii mascuudkii saddexaad ee dowladdii gasaaniyiinta ee sannadkii kun boqol iyo shan iyo tobankii miilaadiga waxaa bilaabmay loolan loo tartamayo carhshiga dowladdii gasaaniyiinta ka dibna isla sannadkaas waxaa xukunka la wareegay ninkii la odhan jiray shirsaad laakiin sannadkii ku xigay waxaa dilay walaalkiis ka yar oo la odhan jiray arsalaan shaah arsalaanna waxaa ku kacay oo kacdoon kaga hor yimi walaalkiis kale oo la odhan jiray bahraam oo wakhtigaa isagu taageero ka helayey suldaan axmed sanjaar ka dib dagaal qadhaadh oo lagu hoobtay suldaan sanjaar wuxuu kaga adkaaday dagaalkii gasna ninkii la odhan jiray arsalaan shaah oo isagu wakhtigaa xukumeeyey dowladdii gasaaniyiinta ka dibna wuxuu maamulkii dhulkaas ku wareejiyey arsalahan walaalkiisi oo la odhan jiray boqor barhaam wuxuuna ka dhigay maamul hoos imanayaa dowladdii salaajaqada aynuu nimaadno wakhtigii suldaan sanjaar u noqday suldaanka guud ee boqortooyadii salaajiqada gugii shan boqol iyo koob iyo tobnaad ee hijriga kuna beegan afartii bishii abril ee gugii kun boqol iyosideed iyo tobankii milaadiga waxaa geeriyooday suldaan maxamed binumelik shaah oo ahaa suldaankii guud ee dowladdii salaajaqada xilkiina waxaa ka dhexlay wiilkiisii oo la odhan jiray maxamuud oo xilligaas isagu afar iyo toba jir ahaa khaliifkii cabbaasiyiinta ee la odhan jiray almustadhir bilaah wuxuu oggolaaday in khudbadda jimcaha masaajidada looga duceeyo wiilka uu dhalay maxamed habaar ee loodhan jiray maxamuud sannadkii shanboqol iyo labiytobankii hijriga taasoo ka dhigan in loo aqoonsaday inuu isagu yahay suldaan laakiin wakhtigaas adeerkii sanjaar ma aqbalin arrintan maadaama uu isu arkayay inuu xaq u leeyahay in isagu xukumo suldanadda kadib dhimashadii walaalkiis maxamed sidaas darteedna wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay suldaanka dowladda saraajiqada wuxuuna la baxay naanaysta mucusiddiin oo ahayd naanaystii loogu yeedhi jiray aabbihii suldaan malikshaah tanina waxay horseeday in dagaal dhex maro sanjaar iyo wiilkii adeerka u ahaa ee maxamuud haddaba gugi shan boqol iyo saddex iyo tobnaad ee hijriga loolan xagga awoodda ayaa dhex maray suldaan maxamuud binu maxamed binumelik shaah iyo adeerkii suldaan sanjaar binumelikshaah <imitacid> labadoodii ciidanna waxay ku kulmeen meel uh u dhow magaalada sawa ugu dambayntiina waxa awooda u adkaaday suldaan sanjaar oo baqhdaad iyo dhulkii kaleba u hadhay oo manaabirta masaajidada looga duceeyey ka dibna suldaan sanjaar iyo wiilkii u adeerka u ahaa markii dambe way heshiiyeen sidaas darteedna suldaan sanjaar wuxuu wiilkii yaraa ee adeerka u ahaa u doortay inuu noqdo dhexal suge sidoo kalena wuxuu u magacaabay dhulka ciraaq inuu maamulo oo isaga wakiil uga ahaado maxamuudna wuxuu dhulka ciraaq xukumayey afar iyo toban sano ilaa uu ka dhintay sannadkii shan boqol iyo shan iyo labaatankii hijriga sidii caadada ahaydna sannadkii shan boqol iyo saddex iyo tobnaad ee hijriga khaliifkii cabbaasiyiinta ee almustadhir bilaah wuxuu ku dhawaaqay inuu suldaan sanjaar yahay suldaanka guud ee dowladdii salaajiqada dhammaan gobollada dowladdii salaajiqada isaga ayaa manaabirta masaajidada looga duceeyey aynuu nimaadno dhinaca demintii kacdoonnada suldaan sanjaar wuxuu ololay isdabajooga ku qaaday kacdoonnadii ka jiray gudaha dowladdii salaajiqada si loo soo celiyo midnimadii iyo kala dabayntii dowladda ilaa uu ku guulaystay inuu joojiyo dhammaanba fidnadii iyo kacdoonnadii halista ku ahaa midnimada dowladdii salaajiqada sidoo kale sanjaar wuxuu soo afjaray kacdoonkii u waday in adeerkii oo la odhan jiray amiir maxamed bin sulaymaan iyo sidoo kale kacdoonkii u waday guddoomiyihii gobolka samarkanda iyo wixii webiyada ka shasheeya oo la odhan jiray qadar khaan haddaba sannadkii shan boqol labaatan iyo lixaad ee hijriga sanjaar wuxuu duulaan ku qaaday laba wiil oo u dhalay walaalkii oo la kala odhan jiray saljuuq iyo mascuud kuwaas oo maamuli jiray dhulka eeraan waxaana labada dhinac dagaal ku dhex maray goob la odhan jiray diinuura oo ku taalla gobolka ahwaas suldaan sanjaar baana kaad wu ka adkaaday labadii wiil markaasaa weilkii la odhan jiray mascuud wuu addeecay adeerkii isuna dhiibiy suldaan sanjaarna wuu cafiyey wuxuuna ku celiyey gobolkii u xukumi jiray sidoo kale suldaan sanjaar wuxuu ku guilaystay inuu baabbeeyo dhammaanba kacdoonnadii ka jiray gudaha dowladdii salaajiqada wuxuuna dib u soo celiyey haybaddii iyo midnimadii dowladdii salaajiqada arrintaasoo horseeday in xilligiisai ay dowladdu noqoto mid xasiloon sidaasna uu ku mutaystay in loo bixiyo magaca suldaanka guud ee dhammaan boqoradii dowladdii salaajiqada waxaana loo aqoonsaday inuu ahaa suldaankii ugu dambeeyey salaadiintii awoodda lahaa ee dowladdii salaajiqada wakhtigaasna maamulkiisa wuxuu ku fidsanaa dhul aad u ballaadhan waxaana ka mid ahaa kashkaar yaman makraan azarbaijaan gasna samarkanda khuraasaan tabristaan karmaan fijistaan izbahaan hamdaan الري ارمينيا عراق موصل ديار بكر تلك الشام يحرمينك بل هاد تباين ما نماد دقال لدي قلاي بادني اما قلا دي لورن هل دي اي كولا ايا سعودي متدار. سنجار سنجار نوحو سمي خالد وين كد مركي او كود دوا انو جبه هم بابا بل او بهشي suldaan sanjaar wuxuu weerar culus ku qaaday qaybo ka mid ah qalcadihii baatiniyiinta waxaana ka mid ahaa qalcadahaas quhistaan iyo tabaas wakhtigaas uu ku duulayna waxay ahayd sannadkii kun boqol iyo kowgiymiil adiga wuxuuna burburiyey dirbiyadii qalcadahaas sidoo kalena wuxuu ka laayay ciidan aad u tiro badan wakhtigaasna wuxuu ku dhowaaday inuu gabahaantoodba uu soo afjaro oo tirtiro hase yeeshee dadkii ka agdhowaa suldaan sanjaar waxay kula taliyeen inuu heshiis la galo heshiiskaas ayuuna yeelay heshiiskaas oo ka mamnoucaya baadiniyiinta in aanay dhisan karin wax qalcado ah wax hub ahna aanay iibsan karin sidoo kale heshiiskaas wuxuu ka mamnuucayay inaanay qofna ugu yeedhi karin dariiqadooda heshiiskaasina dad badan ayaa ka cadhooday sababtoo ah dhibaatooyinkii badnaa ee ay kala soo kulmeen baadiniyiinta iyo sidoo kale in baadiniyiintu ay ahaayeen dad khiyaano iyo dhagadh badan waana arrinta markii dambe dhacday ee rumowday kadib markii sannadkii kun boqol iyo shantii miilaadiga koox aad u tiro badan oo baadiniyinta ka mid ahi ay ka baxeen qalcaddii la odhan jiray tartidiid oo ku taalay meel u dhow magaalada bayhaq waxayna weerareen deegaanadii deriska la ahaa oo dhan waxayna dhulkaas ka geysteen dil bililaqaysi sidoo kalena waxay afduubteen haween aad u fara badan iyo carruur oo heshiiskaas ay la galeen suldaan sanjaar sidaas ayay kaga baxeen waxaana la caddeeyey wixii ka dambeeyey sannadkii afar boqolgaashan iyosideeddii hijriga ay soo idlaatay in dowladdii salaajiqada ay iska caabiso saabayntii baadiniyiinta sababtoo ah muddadaas laga bilaabo baadiniyiintu waxay awoodu yeesheen inay xubno ku yeeshaan xarumihii muhiimka ahaa ee dowladdii salaajiqada xasan al sabax ninkii la odhan jiray isaguu aasaasay kooxdan xashaashiyiinta ama baadiniyiinta wakhtigaas wuxuu si rasmi a ugu nagaaday qalcadda al amuud halkaas ayuuna intii noloshiisa ka hadhsanayd oo dhan ku dhammaystay waxaana la sheegaa inaanu qalcaddaas ka soo bixin muddo shan iyo soddon <imitation> sana ah ilaa uu ka dhintay sannadkii sannadkii kun boqol afar iyo labaatankii miilaadiga waxaana xilkii ka dhaxlay nin la odhan jiray basaar jamiid kaasoo isna maray isla waddadii uu qaaday xasan sabaax wuxuuna sii waday fasahaadkii uu dhulka ku waday iyagoo sugayey iimaamkii la sheegay inuu la wareegayo arrimaha dariiqada ismaaciiliya والله على القيب بحدي الله يدمه هل كاسيانو كاسي قادي وانت ما أنت هينو السلام عليكم